aqaar kamid ah dhalinyarada iyo aqoonyahanka degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxay Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani ay ka difaaceen eedo uga yimid qaar kamid ah mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye. Runtii qabo waa mas'uul qaran, waana nin runtii miisaan leh. Wuxuu ku hadlay hadal diblomaasiyadeed oo uu tusiyay xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisaba inaanay waxba u oolin deegaanada uu ka soo jeedo, waayo markuu ka hadlayay wuxuu ku saleeyey oo uu sheegay diiwaangelintii doorashadii 2010-kii inay ahaayeen deegaanada uu ka soo jeedaa iyo dadkiisuba xisbiga kulmiye ahaayeen. Waa runtii way ahaayeen, laakiin maanta waxba inaanay u oolin wuu cadeeyo. Maanta waxba muu ka sheegin oo muu odhanin maanta xisbiga kulmiye aan nahay, mana aha. Runtii deegaanada iyo dadkiisuba waa ay ka diga rogteen, waanay ka daaleen, wuxuu yahayna way ogaadeen. Xisbi xaakimka markaasi talada haya iyo xukuumaddiisuba waanay ku fashilmeen runtii saaxada siyaasadda. Taa isaga intaasaan kaga gudbaya, waanan u mahad celinayaa sidaa fiican u jawaabay. Waayo qaba wuxuu ahaa ninkii dee runtii dacwadda ilaa hee gaarsiiyey ee ka gudbiyey waqtiga xaqsoor xisbiga kulmiye, xisbi xaakimka hadda talada haya, waana ninka dibadda ka soo xidhay baan qabaayo. Maayar, adoon xashiishkii caasimadda aan hagaajin oo aan adeegyadii dowladda hoose looga baahnaa aan qabanin inaad TV la soo fadhiisato, cid baan u jawaabayaa, lagaama filaynin dib isugu noqo. Maalintaad xashiishka ka soo adkaato caasimadda, dadka u jawaab. Diblomaasiyadaysan oo siyaasadaysan ayuu u hadlay, waxaanu leenay xisbiga kulmiye inaanay waxba ku oolin dadkaaga iyo deegaankaagana aanay u oolin waxna aanad ugu haynin. Waanu ognahay, waanu ka dheregsannahay, waxaanu kaa filaynaa inaad xisbiga wadani insha allaahu mustaqbalka soo socda aad timaado. Dadka deegaankaas haddaan nahay dhalinyartii degmada Axmed Dhagax, gobolka Hawd, Daad Madheed, Togdheer iyo Saaxil, waxaanu taageersannahay xisbiga wadani, kula shaqaynaynaa. Guddoomiye Cabdiqaadir Jirde ayaanu dhisaynaa. Axmed, waxaan odhan lahaa horta Axmedow, siyaasaddu way simbiraxa badan tahay. Kolley waxaa tahay nin saaxada siyaasadda ku cusub, taas waa tagantay markaa inaad maxay tahay aad kolba dhinac ugu dhexgalgalato ama aad ku simbiraxooto. Waxaana kuu sheegaya horta waxaa nasiib darro ah inaad maxay haytoy rag siyaasiina taariikh ahaan iyo magac ahaan iyo siyaasad ahaan intaba kaaga waaya aragsan horta inaad aflagaadiiso. Khaalid Foodaadi, Saab TV, Hargeysa.